Pois. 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 Maanta waxaan baranaynaa qoys. Qoys maxaa la dhahaa? Horta qoysku waxa uu ka kooban yahay hooyo, aabbe, walaashaa, iyo walaalkaa. Hoyo. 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 Ape. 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 Gabadha waxaa la dhahaa walaashay. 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 Wiilka waxaa la dhahaa walaalkay. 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 Marka intaa la isku daro waxaa la isku dhahaa qoys. Qoys waxa uu ka kooban yahay hooyo, aabbe, abbaayo oo walaashay ah, iyo wiilka oo walaalkay. Reerka aabbaha. Reerka aabbaha. Reerka aabbaha. Reerka aabbaha waxa uu ka kooban yahay ayaan baranaynaa iyo magacyada loogu yeero. Ayeeyo. Awoowe. Eedo. Adeer. Ino eedo. Ina eedo. Ino adeer. Ina adeer. Aabbe hooyadiis waxaa la dhahaa ayeeyo. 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 Aabbe aabbihiis waxaa la dhahaa awoowe. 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 Aabbe walaashi waxaa la dhahaa eeddo. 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 Aabbe walaalki waxaa la dhahaa adeer. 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 Eedada gabadha ay dhashay waxaa la dhahaa ino eedo. Ino eedo. Ino eedo. Ino eedo. Eedada wiilkay dhashay waxaa la dhahaa ina eedo. Ina eedo. Ina
ed ina ed. Adeer ka gabadha u dhalay waxaa la dhahaa ino adeer. Ino adeer. Ino adeer. Ino adeer. Adeer ka wiilku dhalay waxaa la dhahaa ina adeer. Ina adeer. Ina adeer. Ina adeer. Hadda waxaan baranay reerka aabaha iyo magacyada loogu yeero shaqsi kasta.